السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتك وحرن جنة الكمرة كلا سودا وهذا أدي هذا وما هتسنتهين مانتا وإسنين وأنا أفرت بيش شناد ماي سنة كلا بدو كن إيه لحية لباتنك مقال كان وحن ربعنا ندي كل وذاقو قرشه مدحوين ترام وشلي كل واقعي إن مانتا باللابنا يو أو أها إن مريكن كوه ودون يو سوق البيو maraakiibta wadamada Iran ee san cadowtinimada kala dhaxeeyeen ee ku xaniban marinka Hormuz oo saaka rasaas ku bilowday. Iran ayaa markab dagaal oo Mareykanka rasaas digniina u riday walow aysan ku dhufanin. Arrintaasi saldhigga dhexe ee Mareykanka maxay ka yiraahdeen, Iranna maxay ka tiri. Sidoo kale qorshaha Trump uu doonayo in si xoog ah uu ku soo mariyo maraakiibta ku xaniban marinka Hormuz, Iran arrintaasina maxay ka tiri. Qorshe saddex waji ka kooban oo Iran ay doonayso in lagu dhameeyo dagaalka Mareykanka iyo Iran ka dhaxeeya oo gabi ahaanba madaxweyne Trump uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Sidoo kale waan idin la wadaagaya. Sidoo kale Iran ayaa waxa ay maanta soo bandhigtay map cusub oo ay leedahay intaasi marinka Hormuz dhinaca Imaaraadka ilaa iyo Iran dhinaceeda innaga ayaa maamulayno. maabkaasi cusub muxuu yahay? Mareykanka uu sii daayay markabkii Iran ay ka qabsadeen bishii hore shaqaalahiina sidoo kalena dhinaca Pakistan mariyay isla markaana hadda Iran ay gaareen. Arrimahaasi oo idil ayaan idin la wadaagayaa, balse marka hore soo dhawaada. Madaxweyne Trump ayaa maalnimadii shalay waxa uu soo qoray qoraal dheer oo uu ku leeyahay waxa aan bilaabaynaa howlgal loogu magac daray Operation Freedom ama howlgalkii xornimada. waxaan doonaynaa in wadamada cadowtinimada aysan Iran kala dhaxaynin oo maraakiibtooda ay ku xaniban tahay marinka Hormuz inaan halkaasi soo marino. maxaa yeelay waxa uu yiri maraakiibtaasi cuntadii ayaa ka sii dhamaanaysa, shaqaalaha saaran dhinaca nadaafaduna aad ayay u sii leedanaysaa. marka waxa uu yiri cid kasta oo isku dayda inay hor istaagto maraakiibtaasi aan soo galbinaynana awood ayaan u isticmaali doonaa. waxana uu sheegay in howlgalkan maanta oo Isniin ah uu bilaabanayo sida qoraalkiisan uu ku soo qoray. laakiin dowladda Iran arrintaasi waa ay ka soo jawaabtay. waxa ayna sheegtay cid kasta oo isku dayda in marinka Hormuz ay soo mariso maraakiib isla markaana si xooga ay ku soo mariso in ay Iran weerar kala kulmi doonaan, gaar ahaan maraakiibta dagaalka ee Mareykanka ayay u degeen. sidoo kalena maraakiibta fadhisa marinka Hormuz waxay yiraahdeen cidii isku dayda amar la'aan dowladda Iran in ay dhaqaaqdo waxa ay la kulmi doonaan cawaaqib oo ah in maraakiibtaasi la duqeeyo. haddaba saaka ayaa qorshihii madaxweyne Trump uu shalay ku dhawaaqay waxa uu dowladda Mareykanku ay isku dayday in ay bilowdo. Iran ayaa markab dagaal oo Mareykanku uu leeyahay laba gantaal ku soo riday, laakiin ma aysan ku dhufan oo waxay ahaayeen gantaalo digniina meel agtooda ayay ku dhufteen. arrintaasi saldhigga dhexe ee Mareykanka markii hore waxaa soo baxday in labada gantaal ay markabka dagaalka ee Mareykanka lagu dhuftay, laakiin saldhigga dhexe ee Mareykanka ayaa qoraalkan soo qoray. waxa uu yiri sheegashada ay dowladda Iran warbaahinteedu ay sheeganayso iyo waliba ciidamada kacaanka ee Iran in laba gantaal ay ku dhufteen markab dagaal oo Mareykanku uu leeyahay, arrintaasi waa sheegasho waxba kama jiraan. laakiin runta xaqiiqda waxa ay tahay in maraakiibta ciidamada badda ee Mareykanku uu leeyahay aysan ku dhicin gantaalo ay Iran soo tuurtay. waxana uu sheegay in ciidamada Mareykanku ay taageerayaan Project Freedom, taasi oo ah in maraakiibta wadamada kale ee ku xaniban marinka Hormuz halkaasi Mareykanku uu soo mariyo. laakiin waxa uu sheegay in go'doominta saaran dekedaha Iran ay sii jiri doonto. marka arrintaasi ayaa la isweydaarsaday oo waxa la leeyahay Iran doomaheeda dheereeya markabkaasi Mareykanku uu leeyahay ayaa waxa ay ku rideen laba gantaal oo digniina. haddaba madaxweyne Trump arrintaasi qoraalkan ayuu bartiisa True Socialka uu goordhow ku soo qoray. madaxweyne Trump qoraalkiisa waxa uu ku leeyahay Iran ayaa dhowr xabadood waxa ay ku soo rideen dhaqdhaqaaqa maraakiibta amaba howlgalka aan ugu magac darnay Project Freedom, taasi oo aan ku soo daynayno maraakiibta ku xaniban marinka Hormuz. waxaana ka mid ah markab xamuul oo laga leeyahay wadanka South Korea. waxaba laga yaabaa uu leeyahay hadda South Korea la joogo xilligii howlgalkan ay ku soo beeri lahayd. marka sidaas darteed waxa uu yiri waan tooganay doomo yaryar oo dowladda Iran ay ka soo riday gantaaladaasi ama sida ay ugu yeeraanba
fast boats waa doomaha dheereeya islamarkaana waxa uu yidhi wax ka harsan ma jiraan hadda doomahaasi oo waan burburinay dhinaca kale waxa uu yidhi markabkii South Korea waa uu soo dhaqaaqay wax dhibaatana ma aysan gaarin marinka Hormuz ayuuna soo maray waxa uu yidhi wasiirka dagaalka Pete Hegseth iyo taliyaha guud ee ciidamada Mareykanka ayaa arrintaasina shir jaraa'id maalinta berri ah ka qaban doona subaxa hore marka Trump sidaasi ayuu ku soo qoray bartiisa Truth Social waxa uu sidoo kale soo dhigay sawirkan uu bartiisa Truth Socialka uu soo dhigay waxa uu leeyahay dhinaca Mareykanka USA isaga ayaa madaxweynaha dhibaato lama gaarsiinin waxa uu leeyahay ciidamadeena baddu 100% waa ay shaqeynayaan ciidamadeena cirku 100% waa ay shaqeynayaan gantaaladeena difaacuna 100% waa ay shaqeynayaan laakiin dhinaca Iran waxa uu yiri hogaamiyahoodii waan dilnay dheed ayuu ku soo qoray calaamada gaduuda ee istilaabka ayaa saaran sida aad aragtaan ciidamadoodii badda waan burburinay ciidamadoodii cirka waan burburinay sidoo kalena gantaaladoodii difaaca waan burburinay sawirkaasina sidoo kale waa uu soo raaciyay marka sida muuqata labada wadan wada hadalana dhinac ay uga socdaan dhinacna sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in mar kale xilli kasta dagaal uu ka dhex qarxo haddaba dowladda Iran shalay Mareykanka waxay u soo bandhigtay heshiis 3 waji ka kooban waxaana madaxweyne Trump uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin haddaba heshiiskan wajigiisa koobaad muxuu yahay wajiga koobaad wuxuu yahay in gabi ahaanba dagaalkan lagu soo gabagabeeyo muddo 30 maalmood gudahooda guud ahaan gobolkana ay saameynayso oo Mareykanka iyo Iran kaliya uusan u dhaxaynaynin sidoo kale waxaa kamid ah in la sameeyo qaab caalami ah oo lagu xaqiijinayo in arrintan aysan mar kale dagaalkan uusan mar kale dib u soo laabanin sidoo kale waxa kamid ah Mareykanka iyo Iran in ay wada galaan heshiis ay ka midaysan yihiin oo ah in mar dambe cadawtinimadan aysan soo laabanaynin oo arrintaasi laga heshiinayo waxa sidoo kale heshiiskaasi ka qayb ka noqon doona in Iran ay samayso regional alliance iyo waliba Israa'iil wadamada gobolka iyo Israa'iil inay xulufo ay la yeelato waxaa sidoo kale kamid ah wajiga koobaad ee heshiiskan ama hindisahan dowladda Iran Mareykanka ay u soo bandhigtay in si tartiib ah loo furo marinka Hormuz isla markaana Iran ay ka saarto miinooyinka ay gelisay marinka Hormuz waliba iyadoo taageero ka helaysa Mareykanka waxaa sidoo kale kamid ah in si tartiib ah loo qaado go'doominta Mareykanku uu saaray dekadaha Iran iyadoo sidoo kalena arrintaasina ay la xiriirto dib u furista marinka Hormuz waxaa sidoo kale kamid ah heshiiskan wajigiisa koobaad in dowladda Mareykanku ay ciidamadeeda kala baxdo guud ahaanba agagaarka Iran isla markaana ay gabagabayso dhismaheeda dhinaca militariga ama ciidamada faraha badan ee bariga dhexe ay geysay intaasi waa wajiga koobaad wajiga labaadna waxa uu yahay sidoo kalena in gabi ahaanba Iran ay bacriminta uraniumkeeda ay joojiso muddo 15 sano ah 15 sano kadib Iran waxay dib u bilaabaysaa bacriminta 3.6% iyadoo aysan jirin wax kayd ah oo ay samaysanayso sidoo kale wajiga labaad waxaa kamid ah in Iran gabi ahaanba ay kala furfurto isla markaana ay burburiso waxyaabaha dhinaca nuclearka waxyaabaha laga sameeyo oo idil oo hore ay u haysatay waxa sidoo kale jiraya option kale oo uraniumka Iran midka oo hore u haysatay xitaa laga yaabo in wadamo kale oo dibadda ah la geeyo arrintaasi waxa kamid ah hindisiyaasha ay dowladda Iran ay soo bandhigtay waxa sidoo kale kamid ah in Iran ay dalbanayso qaababka looga qaadi karo cunaqabataynada horey loo saaray iyadoo arrintaasina ku bedelanaysa in nuclearka ay iska dhaafayso cunaqabataynadaasi waxaa sidoo kale kamid ah in si tartiib ah looga qaado in lacagihii horey looga xanibay isla markaana lacagahaasi la siiyo wajiga ugu dambeeya oo ah wajiga saddexaad ayaa wuxuu yahay Iran inay doonayso in wada hadal dhinaca istiraatiijiga ay la gasho wadamada Carabta iyo kuwa kale ee ku yaala gobolka si loo sameeyo gole ammaan oo Iran ay sidoo kale ay qayb ka tahay wadamada bariga dhaxana ay ku jiraan ama wadamada gobolkaasi ku yaala marka hindisahaasi ay soo bandhigtay dowladda Iran laakiin madaxweyne Trump waxa uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin waa heshiis 3 waji ah oo dowladda Iran ay doonayso in dagaalkan lagu soo gabagabeeyo laakiin sida muuqata madaxweyne Trump gabi ahaanba arrintaasi waa uu ka soo horjeestay arrinta kale hadda oo maanta bilaabanayso madaxweyne Trump uu leeyahay waxaan doonaynaa maraakiibta
ilaa iyo markii dagaalkan uu bilaabmay 60 maalmood ka hor marinka Hormuz ku xaniban maadaama cuntadayna ay kasii dhammaanayso dhinaca nadaafadana ay shaqaalaha saaran aad u leedato maraakiibtaasi waxaan doonaynaa in maraakiibta aan qayb ka ahayn cadowtinimadan oo wadamada kale ay leeyihiin maadaama ay naga codsadeen in aan meesha ka saarno haddii Iiraan ay ka hor timaadana aan xoog u adeegsano arrintaasi waxaa laga yaabaa marka dagaal Maraykanka Iiraan ka dhex qarxa inay soo dedejiso Iiraanna waxa ay leedahay anaga arrintaasi gabi ahaanba ma ogolin Ibrahim Azizi oo golaha amniga qaranka Iiraan ka mid ah ayaa arrintaasi ka diga wuxuu leeyahay faragelin kasta oo dowladda Maraykanku ay isku daydo in marinka Hormuz ay maraakiibtaasi soo mariso waxaan u arkaynaa xadgudub dhinaca heshiiskii xabajoojinta waxaana uu sheegay in marinka Hormuz uu ku yaalo Persian Gulf isla markaana sidoo kalena baraha bulshada qoraalada uu soo gelinayo madaxweyne Trump aan lagu maamulaynin marinka Hormuz marka waxa uu yiri anagu arrintaasi is-eedeynta ah gabi ahaan ma rumaysanin marka waxa uu uga digay maraakiibta dowladda Maraykankana waa u digay maraakiibta isku dayda in ay maraan iyagoo Maraykanku uu doonayo inuu marsiyana arrintaasi waxa uu yiri maraakiibtaasi cawaaqib ayay la kulmayaan marka xaaladdu waxay tahay foojignaan sare ayaa jirta iyadoo weliba sicirka shidaalku uu sare u sii kacayo laakiin dowladda Iiraan waxay soo bandhigtay maabkan maanta oo ay leedahay waa maabkan midka cusub oo hadda dowladda Iiraan ay ku maamuli doonto marinka Hormuz waxay leedahay dhinaca koonfurta Mount Mubarak oo ku taala dhinaca Southka ilaa iyo Fujairah oo dhinaca Imaaraadka Carabta ah oo iyaduna ku taala dhinaca galbeedka iyo sidoo kale inta u dhaxaysa jasiiradda la yiraahdo Qashim amaba Quwayn oo Imaaraadka Carabta inta u dhaxaysa inaga ayaa maamulayna maabkaasi cusub ayayna soo saareen waxayna leeyihiin intaasi marinka Hormuz xukunkeena ayuu ku jiraa cidii ku xadgudubtana sidoo kale inaga tilaabo sharci ah ayaan ka qaadayna sidoo kale markabkii MV Tuska oo Maraykanku bishii hore Iiraan uu ka qabsaday oo markab container sida ahaa ay sii daayeen halka sidoo kalena 22 shaqaalaha oo kuwii u dambeeyay horay shaqaale kale ay mar sii daayeen shaqaalihii u dambeeyana dhinaca Pakistan ayaa loo marsiyay waana kuwa iyagoo waliba shaqaalihii dowladda Iiraan gaaray kuwii ugu dambeeyay oo markabkaasi saarnaa ilaa iyo 28 shaqaalaha ayay ahaayeen qaybta kale horay ayuu Maraykanku u sii daayay qaybtii u dambeysana hadda waxa ay gaareen wadanka Iiraan markii Maraykanku uu sii fasaxay Maraykankuna waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay in labada dhinac ay isku soo dhawaadaan kalsoonina dhinaca Iiraan laga helo marka waa wararkii ugu dambeeyay waxyaabaha soo kordhay hadii Alle idmo waa dila soo socodsiin doona aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkeen cilmi waro idin la sidaayo nabadgelyo